الله هو نحريسته جلاغي عانكا هيا سوماليهد مچاچ ليسته بون هرسي اياه بيني مدي حالي هيد كو جيريو دي مقالة دهر جيسا او دهگنا لباتن كي سندود اي او قدن بيسي مرحوم كايا كو جيريو دي اقل كي سوكويا لحافد ده احمد قري او كتر سندقم ده احمد دقح اي مقالة دهر جيسا وحانا ورباهن تو حقي چي جيري ده مرحوم كا قار كمي ده اهل دي سي كوا سوشيغا اينا نوچرين وحانونه هاي وقتيغان بلسي اي قدرتي اللي او قدتي ميد حالي اسا قوبت غبا اللين حاريستي سچنها كورابي مچاچ ليست بون هرسي ايا كمي ده مچاچ ليست ياشي عانكا كا هادولكا سومالي دورنا وحانا اسا يقوي suba sanadad ugu dambeeyay ku noolaayeen magaalada caasimadda ah ee Hargeysa Boon Hirsi waxa uu sanadkii 70-kii shaqooyinka wasaa ka bilaabay hoteelada magaalada Hargeysa waxaana saaxada fanka uu ku soo biiray sanadkii 1947-kii waxana uu fanka ku soo galay naanaystii aan baxday ee Boon Hirsi isagoo magaciisa dhabta ah ahaa Hussein Hirsi Abdi oo ku magac dheera Boon Hirsi riwaayadii ugu horeysay ee uu ka qayb qaatay ayaa loo oran jiray jacayl waa kan kaalay taas oo uu lahaa waanka weyn Ahmed Salebaan Bidde isagoo ku matalay nin dhaqtar ah waxa kale oo Boon Hirsi lahaa riwaayad deeqti ah ruux ah isaga waa u baahan yahay Boon waxa uu dhalay 4 caruur ah oo ka koobnaa 2 hablood iyo 2 wiil 3 ka mid ah waa ay ka horgeeriyoodeen waxa uuna ifka ku nool wiil lagu magacaabo Guuleed kaas oo Boon u la baxay Indha Boon Boon Hirsi waxa uu geeriyooday isagoo araga naafo ka kadib markii uu dhigiisa ku waayay leetar ku qaraxday waqti in muddo ah laga joogo Boon Hirsi ayaa ahaa xidig ila burburkii hoobalada Soomaalida ka dhaxifayay kooxdi aan baxday ee Waabare Boon Hirsi waxa uu ahaa todobaatameeyadii ilaa iyo hadda uu geeriyooday mid ka mid ah majaajilaystayaasha Soomaalidu ugu jeceshahay murtidiisa Ilaahay naxariistiisa jannada ka waraabiye Hussein Hirsi Cadib oo ku magac dheera Boon Hirsi ayaa lagu xasuusan doonaa majaajilooyinkii ugu qosolka badaa Boon ayaa ogaaday bartamihii todobaatameeyadii inuu leeyahay hibada wax urinta waqtigaas oo dhexmaaxanayay jacayl asiibay wuxuuna tiriyay gabaygiisii ugu horeeyay isagoo gabadhii u jeclaa fariin u faray bisad uu quudin jiray waqtigii uu dheelka ka shaqeynayay waxaana bisad yahay rabaysan ee barabaraa iyo baaluu ay casuusi waa tambiriyaha qaar buga iyo qancaa iyo beerka aan ku siin jiray eed barwaaqa laaxde ruuxa baylka kugu shuba buska aan la kuli jiray Boon ayaa sidoo kale waqtigaasi hal abuuray heestii aan baxday ee maxaad isku kay bartay digaga baxday waa kan isaga oo ka sheekeynaya qisadii heestaasi hal ogaaday in la guursaday waxaan adoo akhtar ka hees oo qaado maxamed faarax ha oo hees sare la hadlo maxaad isku kay bartay digaga baxday ha waxa jira oo jacayl gala aamadaayee adkayso waaye kuma koobna oo qudhaa murtida Boon Hirsi intaa balse waxa lagu xasuusan doonaa majaajilooyin kale oo ay ka mid ahaayeen horta waa dunida akhrisabaan oo lama daayo warkeedii balse jir rabkaad mudataa lafuhu ku jabsaaye weli naag ma jeclaad maanugu oo idinkoo wada jooga siduu gaari ku jiiday suuqna mu elin weyday nag الله هو نحاريستي بون هرسي إنكستو وقتي غانها ندا هدانا ولي وحاو كسي دحجري وحورنتا يوكا قسلنتا داتكا وانا تنوير دي وقدن بيسي اي بون لغا دوباي سند كان وغيريو دي عنيا او إلان دمعينا راح عساو ايا وحا نصو مرحي ميلا نوفعي حد نوي فهلس وحا نمحاشا تيرتا وحيت المهدوي يلا أنا لا ما شاء الله مهوي إلهي مكتبان ربناه مستعدين للنفسي واحد المواليد ووالا أركايو وادين هاي استمر ياهي مكر كمات سكديس هاياي وارتوا ووال من ونعسن لكن xusuusaha sanadkan galbaday 2016ka ee maalmuhu ka hadheen ayaa lagu xasuusan doonaa geerida majaajilaystahan geeriyooday ugu dambeyn maanta ay bishu tahay 18kii December ee sanadkan dhamaanaya 2016ka ayaa majaajilaysta Boon Hirsi waxa magaalada Hargeysa loogu sameeyay aas qaran oo loo kala hadheen way ka soo qayb galeen badiba madaxda dawladda Soomaaliland hadda yihiin xukuumadda baarlamaanka iyo waliba asxaabta mucaaradka Cali Mahdi Jibriil Television ka caalamiga ee Kalsan TV magaalada Hargeysa